kulan maanta ay wada yeesheen wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland maxamed muuse diriye iyo mulkiilayaasha tv-yada madaxa banaan ee ka howlgala dalka iyo waxay maanta isafgarad buuxa ka gaadheen xeerka saxaafadda iyo waliba inay ka wada shaqeeyaan dastuurka qaranka maanta waxaa la isla qaatay heshiis dhamaystiran oo wax ka soo noqonaya aanu jirin oo wasiirka warfaafintuna uu oday noogu yahay noogu gudoominayay dhammaan mulkiilayaasha telefishinaduna ay markaasi isla qaateen heshiiskaas oo qodobo badan ka koobnaa oo labada dhinacba ay soo naaqisheen islamarkaa qolo waliba wixii ku adkayd ay guddi u saareen hore laysula soo eegay ugu dambeyntii waxaa laysla qaatay in maxaa ahayday wada shaqeyn buuxda ay yeeshaan telefishinadu iyo wasaaradda warfaafinta iyo dowladduba sidaa uu heelo sheegay ayaanu ku wada soconnaa shirar door ahaayo noo soo socday anagii wasaaradda warfaafinta dhaqankii wacyigelinta oo maraaxil fara badan soo maray wixiina dhex yaalana wasaaradda uu maanta unaga baxay alxamdulilah rabbilcaalamiin is afgarad buuxa waxaanu ku nahay inaanu noqono wasaaradda iyo qaranka garbihii ay ku duuli lahayn sidaa asxaabtaydii hore sheegeen shirarka muddada soo socday ee dhex maray wasaaradda iyo telefishinada madaxa bannaan had baan ugu faraxsannahay maanta inuu guul ku dhammaaday inaanu ka heshiinay waxyaaba badan oo madmadow ku jiray isfaham buuxa maanta aanu gaadhnay waxaan kaloo halkan ka ballanqaadnay in aan annagu ku shaqayn doono xeerarka saxaafadda iyo heshiiska aanu annagu horu saxiixnay taasina ay tahay mid mar walba lagu ilaalinayo qarankan iyo dalkan halkan saaka waxaanu kusla qaadanay isfaham buuxa oo muddiin muddaa soo socday kaasoo ku salaysan xeer number 27 iyo constitutionka anagu halka waxaanu ka ballan qaadnay in si qarannimo ku jirto wadaninimo ku jirto aan si buuxda ula shaqeyna wasaaradda sidoo kale waxaa isaguna madasha hadalla ka jeediyey la taliyaha wasiirka warfaafinta muuse faarax jaambiir wuxuuna dul istaageen nuxurka heshiiskan ay wada saxeedeen wasiirka iyo mulkiilayaasha tv-yadu wax kalena ma jirin wax weeye saxaafaddu waxa ugu badan ay ka cabataa waa xarig dowladdu hadday garatay inay xarigii joojiso oo xeerkaas unaynu ku dhaqanno waa arrin u wanaagsan saxaafadda idinkuna inaad mas-uuliyaddii qaadataan oo imanka wixii ka dambeeya tafaftiraha iyo mulkiilaha iyo tv kasta lagala xisaabtamayaa wuxuu baahiyo annaguna wasaarad ahaan wixii dacwadaanu qabno mulkiilaha iyo tafaftirahunba la dacweynayaa loo raacaya laakiin wariyayaashiina ciid bannaanka ka qabsan mayso intaasi kadibna waxaa hadalka la wareegay wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta soomaaliland maxamed muuse diriye kale lihin hawshan aynu u fadhino waa hawl qaran la dhisaayo la doonayo inuu international adduun weynaha ka mid noqdo sidaynu u dhowr lahayn aynu u ilaalin lahayn aynu u kobcin lahayn baa laynoogooda baahan yahay maaha uun qoladeena warbaahinta qof kasta oo reer soomaaliland dhinacuu doonaha ka joogo goobtuu doonaha jooge doorkiisana ka qaataa loo baahan yahay taas waa tii guud tii labaad runtii dee dalka waynu danaynaynaa xeerkiisa iyo wixii lagu wada hadlana inaynu fulinaa loo baahan yahay waan idinku mahadnaqayaa hadallada ay kasoo yeedhay iyo sidaynu u wada maxaa isula qaadanay inaynu ku dhaqanno xeerka u yaalla saxaafadda ee maanta halkan yaalla hawsha iyada ah hay-adii institutioniskii la keli anugu waan ashtakeeyey institutioniskii aanu hawsha ka wada soconnay si aanu u dhannahay waa ka wada soconaa maanta laga bilaabo waan usii daynay muxuu ahaa ryaal waayo madax ilaa mijo waa ka wada soconay ilaa madaxweynaha waa maxamed cabdi cabdilaahi maxamed andar telefishinka caalamiga ee badda as 24 magaalada hargeysa diyaaradaha ee air jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP-da oo ku yaalla gudaha madaarka caalamiga ah ee jabuuti soo dhaweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiir taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda
إنا لله وإنا إليه راجعون إيبان حريستي جاناها كورابي لبسر كالو كاتر سن عيدام دا دبدميسك سومالي لان أياماتا كو جيريو داي شيل غاري أو كاد عاي ديغان كالي إجهاد بري مغالة هرقيسا هالكا يسدح سر كالو كاتر سن عيدام دا دبدميسك أيغونا شيل كاسي كودا وعمين كواسيو حالة دودا عافي ماد لغولة تعالي يو عسبيتل كويني مغالة هرقيسا تراكيشن شيل